بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدنيال إيه مروين الدنيا ده ميل والبوت كجوكتان كسو دوادة ورباهين ساوثن ميديا كوبريشن ما أنتي أو أربعة تاريخ دانا يكو باقان تهي كوبي اللباتنكا بيش اللبات لبادة كن إيو أفر يلباتنكا وحا محكمة لسو تاقي إيدي ساني سيد علي معلن داود أو أودا شاي باشا سليبان isla markaana gubay haaskiisi Luul Abdulaziz oo ilaa hadda meedkeeda uu ku jiro Firinjeer inkastoo cadaalis la saaray faamilka si ay arintan uga gaabsadaan meedkana ay uga saaraan Firinjeerka ay u aastaan si kiiska hoos loogu dhigo balse laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaa arintan wada og dal iyo dibad xitaa gaalada Islaamka og baan dhigi karnaa arinkan wuxuu noqday arin markaysa miisaan leh oo culayskiisu wato marka maxkamadda markay la taagay maanta ayaa markay ugu horeysay ehelka wiilka wax gubay lagu arkay fagaaraha warbaahinta laakiin inta ka horeysa hoos bay ka dagaalamayeen sida la og yahay oo waxay ku dadaalayeen kiiskan si kasta in ay u baajiyaan cadaaladdiisi in ninkan ma arkaysay la soo qabto way diidanayeen oo waati ay fakiyeen ehelku ma arkaysay markii la keenay diyaha la qaatay yiraahdeen si hoose qaar shiiqaal bay kasoo hadashiyeen oo nabadoona sheeganaya kuwaasoo tilmaamay in ninkaasi uu waalnaaba wax gubay markaysa siyaabo kala duwan mar waxay dhaheen si hoose wiilkan wax ma dhalin gabadhan uu ka yaraa wayse sabatay iyadaaba dhibaato u geysatay isagaa dhibane ah oo $13,000 bay ka dhacday muranka meeshuu ka bilowday mar waxay dhaheen ninkan ma fayoobeyn oo hadda ay soo dhejinayaan nin miirkiisu taam yahay ma ahayn hadhahadha ba na ma marka ugu dambeyntii ilaa iyo madaxtooyo haddii la geeyey aabihii gabadha dhalay la isku dayay in xasan sheekh maxamuud uu la kulmo arrinta hoos loo dhigo way shaqayn kari weyday waxaad moodaa sida kiiska wiilkan aviationka ama hawada ka shaqeeya lagu ceejiyey qolkiisii oo nisa ay dishay sida maarkaysa la og yahay lagu magacaabo cabdinaasir muuse dahable oo u dhashay beesha habar awal isaaq oo hadda xasan sheekh maxamuud kiiska uu damcay inuu hoos u dhigo qoyska uu ka dhashay oo jooga Soomaaliland ama Hargeysa oo dad u dirsaday uu yiri xamra la igu keeno si samirsiin iyo dhaqid hoose uu u siiyo qoyska arrinkaana macnihii loo damiyo balse ay ka diideen oo kale ayay ahayd kiiska Luul Abdulaziz si kastoo ahaataba waxaan jeclaysanay maadaama kiiskan isha aan ku haynay qof walbana ay saameyn karayso oo maanta haddii gabadhaadii la gubo iyadoo uur leh Firinjeer ay ku jirto qofkii gubayna cadaaladda loo diido islaamku wuxuu qabaa qofkii qof gubay in la gubo oo cadaaladda ay soo daahdo hadda waxaad dareemi lahayd ayaa waalid walba uu dareemaya ama walaal walba marka waxaan rabnaa bal ehelka eedaysanaha eedaysanay dhahaan gacan ku dhiiglahan dhahaya ninkii wax gubay oo loo jeeda eedaysano ma ahane waxba u gubay waa la ogyahay eedaysano waxaa la qof dembi ma galay mise ma gelin la kala hubinayo laakiin ninkan waa dembiile xaaskiisu gubay Firinjeer ay ugu jirtaa oo uur u lahayd aan dhegaysano qoyska say noqon lahaayeen inay hadda awalan waxaan ku faraxsanahay inaan cadaalad hor joogno cadaaladduna ay tahay midda ummadan kala haysa loona hoggaansamo midda labaad waxaan u tacsiyeynayaa marxuumadda dadka ay ka baxday oo dhinac kasta annagana naga baxday reer walaalaheen naga baxday inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuuna leeyahay falkaasi fal aan soo dhaweynana ma aha fal aan cidna ku taageerayna ma aha waa fal qalad ah u dhacay laakiin soomaalidu hadday wax kasta u dhacaan waan waxba lagu xallistaa anigu ma lihi ninkan hoose la soo gashado iyo macnaa ma ka hadlaayo cadaalad aan la rabaa
ويل كي يقولوا عدالة هلان دبكا سي وحو دعي لحي اللباتن كي بشي كوباد اللباكون أفر اللباتن هدو لجوغ بشي اللبات او ما تاي دبعا تحي كوب هي اللباتن انتا سوح تعسيا اللي ذي كمهينين او ورباهن تاينا سو استاغان اما اهل كي انتو دعا ورسانان وحيشاغان ان حتا عن een ehelka waxba isa ka arkin oo xunta ay soo booqan wax tacsiina la idin keen inta maxaa waamaas waxba kaba jiraan waan u tagnay dhimashadan u tagnay waan uga tacsiyeynay wada hadal aan noo bilowday qolo adir rabukeed maayo siyaasada iyo show sharada iyo facebookyadaas aaladi shareeray anagu waan u tagnay waan kala qayb galnay inaan aasanaan ku tala galnay hatta waxaan bixinay duugti iyo aan bixinay kadib adir rabukeed maayo wax kala qaalib noqdeen anagu horana diyaaran u ahayn haddana diyaaran una waa dad walaalaheena dhibka gaarana gaaray soomaaliyaan wada nahay isku mid aan nahay qofkaasi wixii gaara anagu way gaareen waa la damqanayna mideeda kale waxaan leeyahay waxaan u jeedaa wax oo degdeg ah ayaan u jeedaa waxaan u jeedaa iclaankii oo dhan iyo warbaahintii oo dhan in lagu soo jeediyay dhacdadan oo aan u arkayna inay door siyaasadeed gashay dalka iyaga bar la qaatay dhacdadan kale ma socota dhacdadu waa mid ugu horeysay in nin xaaskiisii oo gubo oo waliba si arxan dara ah iyadoo xaamilo ah dabcan ehelada waxay ku adkeysanayaan in ilaa haddana aan la aasin marxuumadda allah u naxariistee frinjeer ay ku jirto ayna sheegayaan inay gubayaan inay aasayaan ilaa ninkii falkaasi ku lugta lahaa la maxkamadeeyo oo labadooda laysla aasayo haddii falkaasi uu cadaado oo eedeysanaha uu ku cadaado idinka dabcan raaliga ka tiina filaya in laysla duugo marxuumadda oo ilaa haatan frinjeer lagu hayo anagu duugid iyo isla duugid wuxuu cadaaladda horyaalla cadaaladdu waxay ka tirahaana raacayna looyar ruule maraaxil a jirta ay marto dacwo madaniya wey maraaxil ay maraysa looyaraa jira looyarada ay marayso iyo garsoorka iyo wixii ka keenaan anagu raalli kuna marka waxaan leenahay dhibku waa dhacaa soomaali waa dhacdaa laakiin yaan heer infijaara la gaarsiinin shalaha eegaasi baa la dilay cidi kama hadlin maalintii ka horreyday gabara qoryoole lagu dilay cidi kama hadlin shan dhacdo lix dhacdaa ka dambeyday waay kani waa dil maxay tahay sababtan haddii rabukuyad maayo juqraafigii soomaaliya mar la qaatay aan awooddaas aydnaan u saaray adigoo saxaafada inaad u saarteen khadda sax iyo qalad waxay ku dhacdayba iyo khaddaaba waxay ku dhacdayba ama ha fayoobada ama ha waalaade in uun siid cali aad tirahda anaga saxaafadeena door weynaa ka qaadanay dhacdadan in bannaanka kiiskan ilaa heerka uu soo gaaro eedeesanaha oo hadda dacwadiisa guji koowaad laga soo baxay dabcan waa uu fakaday oo muddaa la baadi goobayay waxayna sheegeen ehelka gabadha oo wareysanay in ehelku iyaga bixiyeen oo ay qarinayeen intaasi la baadi goobayay sidoo kale hay-adaha amnigana ay kasoo qabteen baa galgaduud oo la sheegay in ehelkooda ay bixiyeen sida booliiska warkaasi waa been ehelkaaba soo qabtay ehelkaaba tala ku soo qabtay ehelkaa keenay ninkaani dad culumaha uu ka dhashay markii hore soomaaliyeen inaad soo qabataan markii koowaad ee uu falka geystay ee uu baxsaday oo intaasi la baadi goobay soomaaliyeen inaad soo qabataan oo aa hor keentaan nin mudug iyo galgudu joogo dadkiisa iyo umadda dhex jooga maa shan askari ma soo qaban karto anagaa soo qabanay kolkiisaana anagaa soo qabanay cadaaladana mataas isaga u taala marka waa cabsaday waa nin cabsaday waa wiil dembi galay laakiin annagaa dowladdana u geynay in hadii cadaaladda la marsiyana u keenay rayanka booliisku wuxuu sheegay in ciidamo ka tirsan booliiska soomaaliya iyo hay-adanaba sugido iskaashanaya ay gacanta kusoo dhigeen sida uu warbaahinta uu u sheegay markii lasoo qabtay khamiistii ku xigtay hay-adaha ammaanka uu ka dhashay in uu hay-adaha ammaanka la keeno gacanta u koowaaday kulahay waayahay walaalayaal waad dhegaysanaysaan su-aal baa la weydiiyey waxaa lagu yidhi ehelka sababta lix iyo labaatankii janaayo qofkan hadduu wax gubay ilaa iyo hadda macnihi maanta aad koob iyo labaatanka aad u tacsiyadaynaysaan maxay tahay markii ugu horreysay waxba kama jiraan waayo yidhi ehelkaan la fariisanay soomaalidu waxbay wax ku xallisaa maxaa wax lagu xallinayaa kow aabeedna wuxuu yidhi wax noo yimaada malay ehelka yaa run sheegaaya kow annagaa soo qaban oo yidhi haddaa soo qabatay awal maxaad u qaban weydaa la yidhi nin cabsaday waay saasay ka dhacday nin mudug joogo kulaha ma arkaysa macnihii lama soo qaban karo annagaa soo qabanay kow waxaa la yaab leh wuxuu leeyahay soomaalidu waxbay wax ku xallisa laakiin arrintan soomaaliya oo juqraafigii la qaadanaya sababta meediyaha warbaahinta sayid cali
ninu gabadhii gubay xaaskiisu loo leeyahay maxay tahay kulaha maxay tahay maxaa foxka loo saarayaa wiilkan badda iyo juquraafiga iyo maa foxka la saaro war cadaaladdu waa cadaalad qofkan hadduu wax gubay iyo juquraafiga badda iskuma xirna waa in qofkan cadaalad la marsiiya marka walaalayaal waxaan doonayay inaan idin dhegaysiiyo yacni dadkan meesha ay ka joogaan markay maanta maxkamad lasoo taagay cadaalada in la marsiiyo seed u aragtaa macnihii isaga gabadha lala duugay marka layidhi uu tarmaareeyey maya duugid iyo waxaas iyo duugid la-aan annaga ka hadlimayne annaga cadaalad brocesskan uu dheer yahay waqti buu qaadan daacad kama ahan gacanku dhiiglo waaye qof uu gubay soomaan okay waxba kama qaba isagana in loo qisaaso hadalkiisa intaasuu ahaa marka meeshaasi wax kala baxa muuqaalkan muuqaal xiga ka hor firdowsa